دجال قرار او ساعدو قاتي ايا كدعي دقمدا برد دالبايا دي قبل كباي كاسي او يميد كدي مركي حمنو كونفور قلبيد اي كتل مامتي ميليشيات وير كسو قادين قده دقمدا قارهان حريها اي كسو غني هيني عيدمدا دولدا ايو كوا كونفور قلبيد انت لحقيجي دقالك وحا كل انتي ميد كم اذا حمليه هو قاميني اي كوحدة وير كسو قادي واسكر كالي دقالك ان اوها ميد بلشادة ديگان كو ابوري عبسيحو غن ايا كوحدة سو قادي كونفور قلبيد وحا اي كو اي ديسي inay garabsiyeen على shabaab gudoomiyaha gobolka Bay Maxamed Ishaaq Arcaase oo shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa si kulul uga hadlay dhibaatooyinka ka taagan Birdaale iyo dagaalka maanta isagoo ku eedeeyay siyaasiyiinta beeshiisa iyo odayaal dhaqmeed inay dabada ka riixayaan waxa ka socda Birdaale shacabka reer Birdaale halanka baaqayn iyo dowladnimada xajiyaan ciidamada geesiyaalka ee ku horseeday nimantaas iyo shabaabta isla jiraagna ee walaa in kuma hanagaan dagaalka iyo dadaalka dheer iyo suubiyan marka lan ninka soo joog laga way soo jiifa laga la marka lan deegan dad uu kula hayna een dhibaatee isbaare intaalas afduub aan hayse in la diidi ogaadaan fadaan madu han heli wadanka dowlad ku jirta Birdaale wali kumid ataa koonfur galbeed wali muuta gobolka Bay wali kumid ataa deeganada gobolka Bay oo dowlad galanta ka hayta marka kibir iyo badraan dheer ku bacda ogaadeen marka in nuun ku obsadaan ogaadeen in wal kasta oo iska deeyna iyo maarday diideen wal kasta oo iska deey waan waahayti oo dhinijo ku darar waati marka geeka wal inta le maxamed abukur bad eddo inta le jart yadan bijo maxkamadda ka saare walaa Birdaale ka dhimidi min awal iyo min aakhir marka de walaa isin buunbuunaysan waatay een arrada dawlad ku jarta maanaman ogolaadoon ho shabaab dadka ku riyaasi ho mucaarar in la guraay Birdaale insha Allah ta'ala dowladda galanka haysa dowladda aan xukumaasa adeeg dowladda ku dareeraha marka uu war kasta uu soo binay walku noogi wali sababtay geeka in maarday bilid dhisan dowlad ku taliyaasa iyo lama bilood i dheera shabaab hal nool ee iyo bilidka weeraraan waa jawaasho helan lan kasta oo muslim dhiba lan kasta oo lan walaalshay ee dulmi lan kasta oo wal madaas macquul ahaan sheega si geeka lan taale insha Allah ta'ala marka insha Allah fariigna ma la qabo doona dhinikeeda wali ku shahiiday een al askari ila naxaris koona dhaawacow marka insha Allah ta'ala maan marku daba heer doonay in uu kula ku dhika wal xabsi laha gali iyo wala hadil ku walaya ya ciidamadan ka baaqan insha Allah ta'ala marka wal nin jooji doona male lan kasto oo iskibriyo buun buun iyo bood boodan oo deegaanka warisilay degmada warka shalbadi in degmado dad khaas ah afdu banaato oo lirlan kama la sheegada yaani mucaar lak in la ehrantaas waldiidi deegaanka dadka la hayaa difaacade lankii dib iyo qaralaas iyo rafaad wadan insha Allah ta'ala meel lagu saar doona lagna malanka jaxan jaxow marka dhibaatada Birdaalena wali masuul ku nagaday oo lunku hirdoogna ko malaag un lahayn ka qasaarni madadoo raayn iyo unugu hoob boodboodey maxaa uu ku dhiraan ya dhibaatada Birdaalena insha Allah ta'ala yoon dowladdu warsad doonta iyo tolkan warsad doona walaa isin wad wadeegna meelaha ka kaadeen raayay leh ee hoobilaa er marka insha Allah taala shirkaan jira saas ka saabsi marka ciidamadan iyo wali in dhaarade iyo ku difaaca lan kasta oo qalalaasa iyo dhibaato degmada Birdaale ka doosiin shaqadii isin in dhaarade ka qobateen marka insha Allah maan marku heer doona maan fariin maan qabo doona lan kasta oo sababi in Birdaale dowladnimada la kadiida waana een waa shaarka la adeegsado insha Allah ta'ala waajib shay kaas hata meel ka dhimid haato nagade lagana maran ku jaxan jaw insha Allah waqti jahool deereen wax qabad walin saaray malaag ma weerarka oo qasaarin dad oo raay in maxaa ku raa maxkamad la saar doono bilaah waana wal ogda taariikhda qor doonta wal ogi kan meel ka dhimid lanki khaayinka hayay boodboodey isbaarad aan taalay hatana duurka galay shabaab xariirka lahayay ee wal gordaa Xuseen Baake ama la re ee lan gordaana meel lan kasto masaakiin dhay wal gordaa lan kumsoon ka madin masaajiday isku galo lan gordaan ma lan kasta oo jibsuru oo masaakiin dhiba war gorda kaasahay lan ka meel ciidanka maardeen mucaarar ahayn meel ahayn mucaarar lama hayna xariir dheer jari oo shabaab ku dhaxay marka un lanki duurka jaro shabaab la noola shabaab ningay maab gar yahayna waratin dawladdi iyo maardeen ciidamada dawladda ka duulow kaas lanki qari fadi ilanka ku xushooda fadi shabaab ahayn nimanka biridka weerar ma walaa dagaalka aa marka lankaat meel ka dhigo ishir meel isku dhigi marna shabaab ahay inta la jirtoona shabaab ahay marka una shabaab digmada weerarta ciidamada dawladda korsadeen in aragaan lagna mungu jaxjawtas.
مع ذا قصارها الرسمي غاية كده شيء ديقال كا كده عيد ديقمدان وحانا وليسو عذا دقلقاه يوكل الدوبان وايوادان إذا مدى كسوغان ديقمدا سي حي سد ديقمدا بردالي كتاقن أيا أهيت إن مدى أهميت سوجي تميسي رقن ويرر كسوق عذا أيا هوري ساقع عرري قده ديقمدا بردالي كدي مركي كونفور قلبتي إذا موقي سي ديقمدا أين شاكتين قادة إسبارو تالي قده ديقمدا محمد علي باقو ورباهين تشبهلي بيدبو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش